cabsaaq faysal xasan waxaan ahay wiil dhalinyaraa oo ku shaqaysta xirfadda dawaarka run ahaantii wallaahi aad baan ugu faraxsanahay waayo waxaan ogahayn iyo shaqadan haddaad meel walba aan aado inaan kaga shaqaysan karo oon gacantayda ku wato xirfaddu waa fursad qaaliya oo sahlaysa inaad si fudud noloshaada ugu dabarto adigoo ku shaqaysanayo xirfadda kala duwan dhalinyarada waxaa soo wajahday shaqo la-aan ka jirta guud ahaanba dalka hase yeeshee qaarkood waxay ku shaqaystaan xirfadda tolmaha kuwaasi oo ka sameeya lacag badan waxaanan odhan lahaa dadkan waxbarashada kasoo baxay iyo dhalinyarta waxbarashada kasoo baxday dadka ugu doo fadhiisan si la shaqo geeyo inay xirfaddan dawaarka gacantooda iskaga shaqaystaan waayo waxaad kaga maarmaysaa fikirka faraha badan leh iyo tahriibka magaalada gebile ee xarunta gobolka gebile waxaa kusoo badanaya xirfadda tolmaha oo dhalinyaro badan ay shaqo abuur ka heleen iyagoo aan cidna u daba fadhiisanayn sannadihii hore xirfaddan ma ahayn mid shaqaysa dadkuna ma ahayn kuwa dharka yareeya oo hadda waa dhaqan cusub oo rag iyo dumarba dharka la yaraynayo taasi oo ay aaminsan yihiin dadka qaarkood inay tahay la jaanqaad dunida cusub dawaarka hadda waxaan soo galay inaan suwaalkan dhuubto de horta dadka hore ma dhuuban jirin laakiin waa casri socday magaraansa marka waxaan jecelay inaan dhuubto dee yar dhuubaan si dee macnaha casriga socdo la socdo unaga yar balaadhiya markaa saasan jecelay inuu yar dhuubto berigii hore dhar lama yeeysan jirin oo dadku dharka ma yeeraysan jirin laakiin iminka tani waa duni cusub oo dharkii baa la yaraysanayaa dawaan waxaa jira dharar badan oo shaadhan caadiya lasoo iibsan jiray oo la tolayo adu waxyaalo badan oo cusub baa jira anwaalka waxaan imiday inaan dhar tasho marka wallaahi dhar tarashadu aad bay wanaagsan tahay waxaan kaga maarmaynaa ay dhallinyartiini tahriibisay kaga maarmaysaa inay waxaan ku idhi waddankooga wax soo saar ku sameeyaan waayo waddankiina maxaan ku dharkii dibadda ee laga keenayay haddii aan gacanteena maanta inagu ku samaysanano oy dhallinyarta inay tahriibka kaga maaranto alxamdulilah baan u arkaynaa annaga laftigaygu in aan barano aad baan u jecelnahay xirfaddan waxay dhallinyarada u abuurtay shaqo abuur ay kaga maarmeen hadafkoodii ahaa inay tahriibaan wax badan waan ka bartay dawaarka markii hore maan aqoon laakiin imika markaan bartay waana ku shaqaystaa wax badan waan kala soo baxaa ruuxaantii dhalinyarta waxaan odhan lahaa dawaarku waa xirfad fiican laakiin inay ka faa'idaystaan intay meelaha iska joogjoogi lahaayeen waa inay ka shaqaystaan intaan meelo kale ka shaqayn lahaa ma meelo kale aan carin lah laakiin xirfaddan aan ku qanacsanahay waana bartaa si fiican waan ugu shaqaystaa imika shaqadan maaha mid sahlan waxay u baahan tahay khibrad degganaan iyo firfircooni adigoo bulshada aad u shaqaynayso raali gelinaya uguna tolaya sida ay ku qanacsan yihiin ta kale qofku markuu jaamacadda soo dhameeyo ama waxbarashada soo dhameeyo maaha inuu shaqo xafiis oo keliya raadiyo ee waayo xirfado badan oo lagu shaqaystaa jira tanna waxay ka mid tahay xirfadaha badan ee lagu shaqaysto daawada xirfaddan waxay dhallinyarta ku dhiirigelinaysaa inay si iskooda u shaqaystaan iyagoo shaqooyinka aan cid kale u daba fadhiisanayn waa jacfar cawl hereri telefishanka sahan magaalada gebiley